بسم الله الرحمن الرحيم وحن مانتا انو شركة انترادي قلبي وحوية انو قيحنو عرقتي اذا سياسات اي او روحان انو كل انهاي ارمان بضانو دل كتاقل او هدى مانتا او باهم ان حسب كاستبع عبدهيو فكرة ديس انو او إن دلكم ما تقول بهاي جاي إسبدل سياسات قصرنا إنه قط هاي إن إسبدل ما دام ما أي دولد ما تشوفتا وقت جي لسيء أودة أي قبل قابط هاي إنه هو قبل كائن دلكي أي قصة ما اسمين أصحاب لهم أي واحد شعرنا كهر الله أنا وأصحابهان أصحاب تا سيد أنا ولا نقم لهن قط وكم كالي وحوي يزور ما أنت أدنك يسبد كذا عيلة ما أنت أي لا بشي كوي تونك سبتمبر وير كان كسر هو كاري دك مريكنك يسبد الحب وين بكذا عيلة دك أدنك كذا عيلة ونظام في عالمك اللي هو يقاني وير اوردر هو يسبدل يا يسبدل كا سامين وين بي كله ده دلك اللي وريكي سوماليا عم بعض سوماليا عندي سوماليا يسبدل كا اود موديد انا عندي ولد انا رايك قابني سو ورينا السياسة لان انا اخرى باي سنين السيدة ولا سعون لهاين لو نبدأ هاي هاي ان اي اوردر يدي ولده بقى يعني ما ها يسبدل كا أكوي مي أدونك إن أنا فكرة كذي منه وحكرام تعالى إذا أنا فكرة كذي منه دل كان يقولي هسا أو قولي هسا أي سبدل كسر علان كواس وقع أكمل تهاي دل كي الله بس أقول قولي يوم أو نقضي حيرة أفكار بنان أو عدنا لهن أم بقول صار تمرة أو دخسي كسر صور عينه كانت عافمات في دكينا لغايب سجير أريقي قود نرافتي إذو رهدي لك لغادي أي بدر تحي أي لو أحد يومك كتابنا سياسة دير حتى عانو يومك كتابنا وحوي ميرة ده مقالة مقالون كسوة مالة ويقول لك أنا من كلمة وترك شيء ومن تايم يقول لك أنا أعرف أنني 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 أعرف أرمنا سو بهم إن لا تابتو شعبي لا حسيو لا حسوسيو أيام دون لا هنا مقطع تابنا ما أنت بريس كونفرنس كان قبلنا مرك أمر هم كوب لعبوا أرتيد السياسة دي أوركي وكلي هاي بدين تا أم با قبل صدقة وحوار قبل صدقة سياسي أصحاب السياسة دي وحولين هاي وحا شعال هاي إن المرد دم بأي حسوسينو إن أوركي وها أوركي وهري كوباغي إن معارضكو إنتو يسكو يمادو أوه وادا قبصدو أوه كبو حوشي قصي شخص إيه جروب جروب كا وصمايستو ورسي أصليم سو هلا مانديت شعبي لأنه قف عن قرر هاي سنين إنه اسكا هلو يلا وحان وحان لي يعدد آن وكل كان آن سيسان وكالت دي لما أورن كلام كان غاس ما أور إسلام مركا وحانو شروينة هيجي وقهري شروينة أور سياسة ديت أو أنك الدولة دهينة قفصومة أغس أنك عدامي إن أجيد ده أورو كيبو يهي مدينة معارك
markaa annaga oo tix raacina baaq iyagii koowaad ee shirweynaha iyagii ee ahaa in la mideeyo xoogaga macaaridka annagoo tix raacina oo tix gelinna dareenka shacbi ee jecel in macaaridku midooba annagoo tix raacina talooyinka ay qurbajoogyaanka somalilan ay noo soo jeedinayaan sida somalilan forum canadian society somalilan society in canada european associations in somalilan european associations isla markaa annagoo tix raacina oo tix gelinna baahida loo qabo in xoogaga siyaasadeed ee rejistar garaysan diwaan garaysan la mideeyo si uu yimaado bedel hoggaameed ee dal maadaama hoggaanka dalka maanta jooga oo in ka badan 8 sannadood uu ku guuldaraystay inuu fuliyo himiladii dadka iyo dareenkii shacabka sidaa aawada loo baahan yahay in isbedel hoggaan siyaasadeed ee dalka yimaado si aanay xisbiga dowladda uga faa'iidaysan kala qaybsanaanta asxaabta waxaasoo dhan anagoo eegna waxaanu si cad u caddaynayna oon muran ku jirin amba sheeki ku jirin in xisbigii uu soo dhaweynayo wax allaaliya wixii macaarid ee xisbiga ee siyaasadeed ee rejistar garaysan inaanu ka wada tashano sidii tala midaysan looga gaari lahaa arrimaha ku saabsan dalka qarankeena xijinta dalkeena qarannimadeena difaaca qarankeena iyo sidii loo gaari lahaa isbedel midaysan oo fikrad midaysan looga tashan lahaa guud ahaan siyaasiyiinta asxaabta siyaasadeed eerejistargaysan gaar ahaanna waxaanu jecelahay kuwaanu isku fikradda nahay een isku aragtida nahay in sida ugu dhaqsaha badan aanu midowno labada kategori baa weeyaanu kala qaybina nima geelcheer geel wada jirta waanu wada jirta waanu kala jirtaa taa daa'iraddaa weyn asxaab waan ka midaysan nahay waan la tashay wada leenahay ta gaar ahaana asxaabta aanu isku fikradda nahay eenu isku brogaraamba dhow nahay inaanu midoobnaan doonina maadaama annaga asxaabtaas aan la wadaagno aragtida ah inaanaanu shaksi kor u qaadin oo shaksi dan shaksi wadin inaanaanu cadaawad shaksi ku socon inaanaanu kursi ku socon ay tahay arrinteedu somalilan first dan kasteen laga horeysiiyo ummaddeena danteeda iyo jiritaankeena wey inta intaana la wadaagno ee hebel ku xumee ka maqan tahay hebel ka aarta ku xumaan tahay intaas waa la wadaaga bilaa shuruud baan kula wadaaga inta kale leh waxa naga dhexaynsa taa qarannimo inaan difaacno iswaartinno waxaan kaan jecelleen ka hadla inay ogtiin mootaane waqtigii dowladdan maanta dalka ka talisa loo siiyey mandate waa gabagabsi februari 23-ka februari haddii ilaah yidhaaho waa inuu dowlad cusubi ay madaxtooyada fadhida sidii loogu talagalay waxaa ka haastay februari waxa weeye 3 bilood baa ka haastay 3 bilood macquul maaha in la sameeyo 3 doorasho doorashadii dowladda hoose doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii baarlamaanka isla markaa halkan haddana waxaa taala inaan ururkeygu aanu ka soo horjeedo
in dalkeenu hal saacad dowlad la'aado. Maanta waynu ognahay waxaynu ku noolay waa haykal dowladeed ee dowlad effectiva oo aynu inoo shaqaynaysa waxaynu u baahnayn daboolisa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay haykal baynu haysanaa. Haykalkaasi waa haykalka loo kirsanaynkeeda waaye Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la dacay in loo sameeyo dowlad xun, waxay dowlad lahayn dowlad xun bay dhacday. Annaga maaha micnaheedu inaanu kursi ku degdegno. Annaga micnaheedu waxa weeye inaan isbedel caafimaad qabanno. Annagoo fikraddaa ka duulin dowlad la'aan inaanay dhicin. Waktigan aragnay inaan wakti macquul aanu ahayn. Waxaanu jecelahay annaga oo la showrina asxaabta siyaasadeed mucaaradka iyo dowladdana inaanu tala midaysan ka soo saarno. Waxaan markaa jecelahay inaanu ka hadalno arrimaheena gudaha waxay maanta taagan. Maanta dalkeena ma garanayno yaa reer Soomaalida yaa reer Soomaalida. Waddankeena wadda faqiira weeye. Waxa maanta socda waxa weeye brightest wixii dadka khaaska dhisanayeen baa weeye. Waxaasoo ka mid tahay ninkii daar dhisanayay. Waxaasoo ka mid tahay ninkii qabsanayay qof shaqaala ama beer noogu shaqeeyay ama waashbaan noogu noqday. Waa shaqada hoose. Shaqadii hoose oo dhan dadkiina waa laga qaatay. Kuuligeenay baa laga qaatay. Kuuli jaban baa kasoo baxay Afrikaan iyo Soomaalikii. Inantii jaaradeenay baa laga qaatay. Jaarad jaban baa la helay. Khadka inagu socda waxa weeye khadkii Jabuuti ku socday. Jabuuti khadkii ku socday ee berigii dhowaa intii damcaday tiri wixii reer Itoobiya naga baxa layna ma bixi karaan. Intaasina ayta xuquuq bay ku leeyihin. Waxa ay bidaar siluq bay kugu gashaa. Dadka maanta aad aragteen ee qaaqaawanaysa sisinta. Qaar baa inaga soo galay 10 sanaba aan joognay oo markii taamiga dayligooda ka saareen. Kini iyo kii ka yimi meelaha kale. Waxaan leenahay dowladdu waxaan leenahay haddii aanay xad dalkan dal ka dhigin sharci leh lagu soo galo muwaadinka xaqiisa ilaalin dee shacabigu markaa gacanta ku qabsanaya xukunku isaga laga yaabo inuu dadkaada waxyeelaba si adduunku ka dhacdo. Annagaa nagu dhacdo inagu sameeya annagu rabaxuntiya nina ma jecayn dalkiisa laga qaada. Laakiin waxaa mati dara waxaan arkay shacbigeenu qofkay garanayaana inuu diido inuu gidaalkiisa xoqo. Kuwaana ay gidaalkooda ku xaaraan way ogolaadaan. Anuu sababta garan maayo lafahay ku dulcunaa gidaalada intaaale cid ka hadlaysaa ma jirta. Markaa dowladdu waxaan leenahay waa in ay tallaabo ka qaado. Dowladdu waxaan leenahay waa inay xaaladda siyaasadeed ee daaxiliga ee nabadgelyada ku saabsan marxaladu wadanku marayo waa inay si joogto ah siyaasiyiinta ururada siyaasada waa inay warbixin ka siisa. Maadaama ay ururada yihiin ururada la filiyo inay xukunka qaarkood qabtaan si loo ogaado oo maalinta xukunka la wareegaan aanay fajicso ku noqon waa in dowladdu ay siisaa warbixin joogto ah arrimaha siyaasadda oo naga dhigin marti aan shaqo ku lahayn. Waana sida caalamka ka dhacda inay wada dowlada maqtiga haysa iyo mucaaradka sugiyo inay talada ka wada tashadaan oo la waraabiyo wada siiya. Laba waxaan doonayna in meeyarada magaalooyinka kuwa waaweyn ee dakhliga leh waxaan doonaa in lala maamulo lacagta la maamulo loo sameeyo odayaal guurti iyo konsa ah oo haddaa la doono xaafad xaafad laga soo sameeyo deegaan deegaan dadkuna halgiso kaba 5 degmaan oo la ogaado
lacagta la bixinaya la oraya waddo lagama sameeyo waa ognahay meel lagama bixinayo waa ognahay markii riyaha la baaro saddex meel oo dambeeya waa ogti waxay lacag ugu soo saaray haddaa waxay ka daayay si aanay u dhicin tafadar awoodood oo lacagtaa xitaa lagu isticmaalin in annaga urur ahaan dalagee siyaasadeed lagu isticmaalo waxaa kaloon jecelnaya inu sheegno dowladda inay dawladdu ka joojiso dhalinyarta ay leedahay udubaan ka dhigana ay qaadka siiniso ceeb weeye inay dowladda halkii arday uga sameeyaan iskuul iyo macalin fiican si uu u taageero inay daabood qaada leeyahay taas waxa leenahay waa xaaraan weyn caruurta yaan la xumeyn caruurta iskuul bay u baahan tahay dhakhtar bay u baahan tahay wadday u baahan tahay taas waxaan doonaya dowladda waxaa kaloon jecelahay inaanu dowladda ku boorinina in isbedelkan siyaasada adduunka ka dhacaya iyo siyaasadeena dibaddala in la firfircoonaysiiya oo la qaada siyaasad firfircoon oo la jaano qaada isbedelkan ku imanaya weer orderka ee adduunka isbedel si aanay inoogu dhicin in inagoo saa u yooyootamina in dowladdu shalay nagee keena hadee soomaaliya waxaa looga baqayaa ay ku jirtay somaliland inay noqoto bullidii ay gelisay erisad waxaa farta lagu soo fiiqay in ewerwarka itixaad la yidhaah uu yahay ururada lagu tuumay arrimahaas ururadaasoo lagu sheegay inay somaliland iyo soomaaliya ku jiraan sidaa awoodeed adduunku waxa fikir baa socoto ah inaan somaliland iyo soomaaliya inma kale soomaaliya dhahaan inaan sidaa lagu eegine sida afghanistan dowlad khasaba loo sameeya si aanay taasi inagu dhicin inagoo toban sano dowlad ah oo og inaynu argagixiso iyo itixaad midna lahayn haddana haddii aanaynu shaqaysan oynu inagu is-eerino isku jeedjeedo sida ka dhacaysa imika dalkeena aanay aragtiisu gaarsineyn ku dowladeed iyo ku kalaba airborg wax ka shishee ka dhacaya waxaana si aynu taa ugu baxsano dowladdu waa inayna waraabisaa oo inaa siisaa ururada siyaasada ay siisaa warbixin joogta ah oo ugu yaraan bishiiba mar ah xaaladda siyaasadeed ee adduunka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halku maraya ururada siyaasadeed waxaan ku gowaabaya waxa weeye waa inaynu madaxiina kor u qaadna mawjada f m ka tagna talaaqo f m raadiya soomaali waa inaynu mawjada sara gaadhnaa oon dalkeena maanta aynu ku hadleen maamulka taagan inaan adduunka u caddaynaa inay somaliland ay waddan nabada tahay oo wanaagsan tahay oo horumar tahay go-aankiisina uu yahay kii kowdii sagaal iyo tisiin iyo tobankii may aanu soomaali waxba la wadaagin weli waxaan ii sheegayaa in maanta arrimahan dhacay ay xaggeena ugu infeetar yihiin haddaan laakiin aynu ka faa'idaysan jaaniskaa jira oo dal adduunka raggaa maanta gacanta ku haya super powerka sheegtay ilahay baa super powere oon la xidhiirin oon xaaladeena ka iilin runtae taagan oo dowladdan jaarka ee etoobiya danta iska leenahay ee arrimaha isbedelka hoonka afrika ku jirta ee weliba hormoodka ka ah aanaynu siyaasadeena si la saaxiyo aynu ka iibin siyaasadeena si ay adduunka inoogu hadasho haddii inaga hadalkeen gaar waayo khatar baynu gelayna inagoo saa u yooyootamina cartaa ina sigtay ilaahay inaga burburiyey mid kale aynuga iman doonto waxay nin sigtaa ma noolaad waxaan filayaa in aan intaa tahay wixii su-aalahna waan kasoo jawaabi doonaa warkay oo qoranna haddii ilaahay idhaaho waanu bixin doonaa sa ugu dhaqsaha badan leh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيصل أردت أن أقول لك أنا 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 أقول لك
waxaan kuleeyahay marka haddaan u baahnaa inaan kala saarsaaro, laakiin waka haddii alayda aanu heshiino ay soo bixi doonto goon soo ognahay ka hor dhici maayo. imikana waxaad sheegaysaa inaad diyaar u tihiin inaad la midoobaysaan, maxaa bedelay mowqifka ama ogaansha la-aantaadii hore? sababahan imika u qabtay saxaafaadkan waxa weeye isfahamlaaga annaga nagu kala dhexdhacay saxaafadda masalan jumhuuriya iyo hatif oo kale waxay soo qaleen u cid oo caddeeyey inaanu la kulmeen la midoobin, laakiin sa arrintu ma ahan. Annagu waxaanu qabnay marka hore firil ah oo tacaaladna ka dhacda in asxaabtu markay midoobiso ay mid kastabada ay taqaanaa qiyaasteeda si aanay hadhowto ugu hawlgarnaa ugu hawl yalaato inay qaybsadaan awoodda siyaasadeed. Markaa halkaas waxaa ka samaystaa maamul wadaaga laga sameeya oo imika adduunka way yaryihiin wadda qaamka yurub oo kale xusbiga leybanka oo awood badan helay moojaane wadamada kale oo dhan waa asxaab wadaaga waxaan lagu qaybsamaa awoodda qofaynta foodka uu ka helay ayaa lagu qaybsamaa. Markaanu saasaan u jeednay, laakiin waxaanu gadaal ka ogaanay inaanu xeelkeenu ogolaanayn mar haddaad dowlada hoose la galo in laysku tago maatuumaan saxayna. Marka anu waxaan yidhi ilaa dowlada hoose dhacaan uun ogaano inay miisaan kasta mid kastuu leeyahay. Marka xeerkii wankaan akrinay waxaan ogaanay inay taas noo suuraga lahayn afta mataqaanaa local governmentka. Marka markaan ku jecnay inaan markaa la midoobo waanu soo horeysiina anagoo xeerkii dee tixraacna. Marka xeerkuu maanta isku ajis kareen mar wax diidmay ma jiro. waa urur shacbi, waa mass movement, isagaa iswada urur ku socda lacag waa hore mashaxay waa urur jug ku socda baabula jugeyni iyo mid sali ku socda isku jaarma. Anaga shacbiga dibadda iyo gudahaba iyagaa isxilqaama laanu anagu ma doonno inaanu shacbiga ka dhigano darajo aanu jaranjaro aanu ku fuulo darajo. Waxaan yidhi innaga halgankeenu waxa weeye halgan aynu doonno nin kastaba inuu waajibkiisii qabta. Marka shacbiga waajibkiisa soo baxay, udubna waxba qasabadna naguma socoto, gacantaanna lama lihin, miduma ka midaysa waxa weye nabadgelya somalilan iyo qaarnimada somalilan daqaala waxaan ku helaa imika waxaanu soo wareeginay annaga iyo dadkii dibaddu laba bilood iyo barbaan soo wareeginay. Aan kasoo samaynay membership aanu kasoo samaysanay dibadda membershipka dibadda xubnaha dibadda waxaanu ka qaadnay qofkii geliya kartaba inuu $50 bixiyo marka hore gelitaanka, marka dambe inuu bishiiba $10 bixiyo. Waxaanu qiyaasay barnaamij ah in $10 qofkii bixiyaa lacagta laga helaa in masalan gobolka awdal oo kale uu wadan oo ku xirmo London oo kale u dad badan in gobolka Hargeysa oo dad badan kusoo xidhno. Kontakontra imaan kasoo helayna aynaanu stationarygii iyo microfoonkii udub noo diiday inaan kusoo iibsano. Inkastoo aanan doneshtigaasen doona aan wili hadda nagu soo dhammaanin taa xaggaasaan ka hela. Xaggan kale gudaha waxaan ka hela qof kasta xubin ah ee shaqeeya amba leh meherad inuu $10,000 oo Soomaaliya shilin bishii bixiyo, ardaygii kale oo bishii $5,000 bixiyo. Marka wax xaggaasaanu ka hela waana caadada ah in asxaabtu isku maamusho. Waxaan doonayaa inaan baabino dhaqankii aynu ka macaamilay talyaanigii ee hedlaaluujka ninka xusbiga doonaya amba imika lagu tuhmayo udub inuu yidhaa lacagta qaado hooyo wadaado taasan ugu jiraan in guddida diiwaangelintu ay sheegeen in la qiimeynayo mar labaad
diyaarinaya doorashada. Taasi wuxuu qiimeynaya in urur kastaaba yeesho 500 oo xubnood, kuna yeesho gobol kasta oo dalka ka mid a. Sida loo geenaya idinku ma dhaafsanid magaalada Burco, goormaad gaadhaysaan labada gobolla kale? Labada gobolad kale si dhaqso ah haddii ilaahay yidhaaho ayaan warkooda u heli doontaan. Waanu jecelnahay haddaad nagu raacisaan bres aad doonays inaad sii raacdaanna waan idiin soo jeedi doonaa waktiga, laakiin waa lama huraan. Inkastoo aan waktigu yaryahay, haddana waxaan ku diyaargaroona waktiga aanu kala cayimay inaan ka gaadhno doorashada. Waxaan ku talagelina sidoosaa uu dhacayo waktigaa la cayimay. Marka waxba dhulka nagama yaalin. Marka ma jeedo dowladdu waana la qaybsanaa wixii warbixin ama ku saabsan arrimaha siyaasada, nooc maayo gudasa ogaataan? Waxa weeye waxaa iska dhaqana inay dowladdu ay warbixin ka siiso siyaasiyiinta ururada siyaasadeed ee marka aan maamulka ku jirin u dhuun bannaaneen arrimaha nabadgelyada, difaaca, inay warbixin ka siiso bishiiba mar, waana caado. Maadaama aynu horu lahaan jirin ururo, maanta ay samaysnayna waxa weeye inay siisa xalal nabadgelyada halka marmasan oo kale gobolka ma jirteen oran jira dagaala ka socda. Xad bay la wadaagnaa sool koonfureed iyo sanaag faray. Nabadgelyadeedi ma ogin inay dad ku soo jabeen, ma ogin in niman quraysita la soo jabiyey oo ku soo qaxay dalkeena oo nabadgelyada gelin kara xad, ma ogin. Marka waa inaan anagu waxaanu siyaasiyiin shacbigaana wareysanaya bal ka warana, waa inaan markaa ogaana xaaladda dalkeena ku sugan yahay publicly aan la sii dayn, waa inaan ogaana, waana tucaadaan doonaa. Waxaan ogaanaa intaa khaarijiga ogaanaan doona siyaasadda khaarijiga. Isbeddelkan maanta adduun ka dhacay halkuu xamarayo, waxaa la quudareynayaa dekadeenii baa la quudareynayaa, dekadeenii iyo eerboorkeenii baa quudareynaya, dhulkeenii maxamed shaad bare iibsan jiray. Markii dambe inaga nagu noqday saamuuse laga eedaamay markii dagaalkii qabaa dhamaaday ayaa hadda qiimo yeeshay. Magaalada Taaquleed waxaan doonaya dowladdu naga ogeysiiso asa siyaasi ahaan wixii halkuu xamarayaan. Anagu weli urur ahaan siyaasadda halkaa kamaan markaanu ka gaadhno wixii go'aan ayaan madaa ka soo sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda weli maanu ka gaadhno. Ururo badan oo ururo siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin ama iyagu ay ka dayriyeen yacni waktigan ciidhiga iyo doorashooyinka fooda isku soo haya. Markaa qaarkoodba waxay kuleeyin marka la eego xaaladan taagan in suurtagal maaha inay doorashooyin dhacaan. Markaa idinku urur ahaan sidee baad u arkeen arrintaas inay doorashooyin ku dhici karaan yihiin kale? Hadalkay waan ku bilaabay yidhi waxa weeye laba arrimood baa soo yaala. Labadii mid waxa weeye in la wilayo inay isbeddel yimaada hogaan waktigii mandate waxa dhacay dowladdii islamarka halkan waxaa taalla inaan waktigi yar yahay oo saddex doorasho ugu qaban karin. Marka anagu waxaan waxa soo jeedinaa fikrad labada arrimood ba raali gelisa. Taas waxaan doonaya in la tashano ururada siyaasadda iyo dowladda. Marka insha allahu tacaala markaan isla afqarano ayaanu taasna ay caddaan doontaa, laakiin anu fikradan haysana aan doonaya in la wadaagno haaladayda asxaabta kale. dhinacan gudidana gudida diiwaangelinta qiimeynta ay samaynayaan waxay iyagu sadugsan ururada kale markaasi aad saa sheegtaan aad la xaajoonaysaan aad la midowdaan. Idinku ma aaminsantihiin in ay xaq u tahay in gudida diiwaangelinta mar labaad idin qiimeyso iyadoo aanu jirin gudidii doorashooyinka? Ma xalataa u dambaysa markaan shirnay waan isku qabanay inaan warqad u qornay inaan u qorin anaga inveber noo ma aha. Xaaladda hadda jirto dhan waxay u tahay veber u tahay udub waanu la qabnay ururada kale anaguna waanu diidanahay, laakiin anagu diidan haddana dhulka isligan mayna waan ku talagelinaa anagu inaan bishinteeda gobolka sala laga helo hurteen aan ku talagelinaa anagu dacwadeedina socoto oon dalanahay arrintu ma haysana haddana ma odhanna dee
bilana diidana maqli waaya magaalo ku tala galna laakiin arintaas waa arin aad annagu naga naga soo horjeeda maana hayaa dadka hadii soo hadal ururka udub qiimeynta oo leeyahay ururka udub baa isagu fuliyay shuruudaha qiimeynta oo gobolada la xaqiijiyay shan boqol oo filnaad la xaqiijiyay ee fuliyay shan gobol kasta oo udub qoli soo hadal idinku maxaad yeelaysaan waxaan uga hadli doonaa doorashada lama arag xusbi keliya ciyaar lama arag keliya kubad ciyaare waan ku joogi doonaa lakiin anagu waxaan leenahay danta waa la wada leeyihiin shacabigaa danta wada weeye oo xaq u leh annaga xaq u leh waa in laga tashadaa dalkani sidii isbeddel siyaasadeed oo nabadgeliye oo dowliba doorashay oo ku dhexeeyso marka danteeda leeyahay waxaan uga jeedaa dowladda inteeda badan waxaan ku aragnaa udub inay ku jirto marka dantii dowladda iminka iyo dantiioda wax la mudan isku dhadhow yihiin marka meelaha dee fagaarayaasha ay ka hadlayaan iyo meelaha ay furanayaan markaad eegto marka haddii dantii dowladda iyo dantiooda waa isku mid noqdeen oo hawshan wada hadalka ay dowladdu sidii aad rabteen idinla wada weydo maxaa u malaynaysaa marka inay xagtahay xaggaxaaa waan ka wada tashan doonaa shacbigiina waa joogaa waa anaguna nooma taalo aday ku taala aday ku qusaynaysaa xuf aana qusayn ma jirto marka talaabadii u qaadi doono shacbi ahaan iyo urur ahaan waynu ku tashan doonaa faysal ma ka horaysa maxa jira warashi iyo magaalada turcadushi deele ka dhacay dalida qaabkan aad wadataan waxaad gowr tegaysaa hadda dadka wata iyo weeshada furcaa ku qabanaya dhawaan laga yaaba berri u dhacay ama soo u sheegaya ama saa dambe dambalkan kelmadaha ku hadlayno waxaynu lumina oo dhan aragtidii iyo dowladnimadeeni iyo waxaan tuurinaa iyo distoorkeeni iyo maxaa golayaasheeni iyo mogda qof awood u leh inuu shirkaan qabtaa dee ma jiro distoor baan ku soconnaa distoorka tacabkii naga soo gaaray way ogtihiin ummadna waxaa lagu gartaa ilbaxnimadeeda iyo sida u horuba distoorkeeda laga gartaa distoorka waxa weeye muraayadda ummadda laga eeg hadduu distoorkaasi yahay distoor dictatora halkaas ka muuqan yahay hadduu yahay ummad dimoqraadiya kaasi halka eegay marka waxayna dheeryihin imanka dadkan wadamada hore u maray waxa ay dhigtaan unbay ixtiraamaan maga waynu ixtiraamina ilama aha inuu shidna burcan ka dhacayo burcan ahay ayaanu ceebayn horey hargeysa uga cabanaysay waxaad sheegtayinaad kasoo diiwaangelisay adduunyada dowladaha la kulantay ee mas-uuliyiintooda ama madaxdooda la kulantay ma noo sheegi karaysaa qaarkood marka kule adduunka adduunka waa aragtay wadankeeda ka yimi uwestr yor waa asxaab maga asxaab waxay isku firdeen dhow yihiin xagga markaa laga saaray de diinteen iyo caqligeen iyo xagga dhaqaalaha hab dhaqaaleedkiika xusbiyada ilaa xusbiyada bidixda dhexe left center la ilaha ayaan isku gudownahay marka waxaanu lasoo heshiis lasoo samaysay walaalnimo ah xusbiyada social democrats parts la ilaha ee badana hadda yurub xukuma marka laga reebo waddanka faransiiska ingiriiska labor partyga ayaanu soo samaysay oo branchka aan ka samayna halkaa labor branchkan ku xidhnay dowladaha aan la kulanay suudan waa la kulanay finland waa kulanay dowladda armaa dibadda waxaan la kulanay norway yaa la kulanay jarmalkaan la kulanay dowladahaas waxaan ku codsannay inay qadiyadeenan ee somaliland markay laga hadlayo european unionka inay daafacaan waxaan uga sharxinay go-aankeenii distoorkee referendumkeenii baan usharxinay waxaan u sharxinay inay naga caawiyaan democratizationkan socda ayaan uga sharxinay waxaan ku codsanaynay inay noo soo diraan wuxuud obset paris waxaanan jecelnay haddaa la ilaha marka la sameeyo guddida doorashooyinka waxaanu iska soo wada qaadnay adreesyadii lala xiriiriyey inay guddidaasi ay qorto warqadii casuumad aheyd waqtiga doorashooyin ku dhacayaan si ay dadkaasi usoo taawashaystaan marka kuwaasaan lasoo xiriirnay dowladda iyo ayaa asxaabtaa ayaa lasoo xiriirnay guddida diiwaangelintuna dhawaan waa kuu qodob soo saaray welina guddidii doorashada lama sameyn marka ururada qaarna waxay leeyihiin guddidaas diiwaangelintu xaq mooma lahaa inay xukimeeyaan waa in guddi doorasho la sameeyaan
هذي مركها مدلة بيش خيار بس ما وين الدورات كل الدورشوين كده كم تندي وان قريتها فقط حسين هنا قيمين صبيش ما أنا وروح عن شك حياة قرينا كم قال حسين أنا وحياك هي الشرع يدل كينوية لا أي موضع تراب نيجي قرطة شيحة أنا بحكم قرطة شيحة شربالة أنا بحكم وضع كلا سود دورات ده عشان ما أقلان لكن واحد إن شاء الله أنكوح علينا نكون علينا وإن الدولد يأورر السياسة ولا تشلان يقول ياشا يقول الدوين قلينتا وعلى يوحي خسية عرمان ولا يوضع تشلان سي أنا أقول عن يعني مران إيو إسأت كنواء أنا حدو قلينو كفايد سندات بعد شرية يقول ويجو بتفايدو قال الله صح مقا إنا نخيل أنا قال الله صح تتكا تشعل إنا سين أكتشيك دو شقيني أهلا بكم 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 أهلا